aad baan idinku mahadcelinayaa gudoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka iyo fulinta iyo saraakiisha ciidamadii odayaasha kaleba. Waan ku faraxsanahay inaan ilaahay nabad nagu soo celiyey. Waxaan u malaynayaa 12 beri baan ku jiray safar shaqo oo gobolka Gedo ahaa. Ficlan xaalad adag baan la kulannay oo dagaallo ay dhaceen. Intaan joognayna dagaal kale wuxuu ka dhacay degmada Ceelwa. Laakiin waxaa ka jiray diyaargarow iyo iskutashi fiican oo ciidamada Jubbaland iyo ay kulli isku tashanayeen si fiican ay cadowgoodana isaga meel saareen. Ficlan aan isleeyahay dhallinyarada ka soo gurmatay deegaano badan oo isu timid oo howlgalka ku wada jirtay waxay muujiyeen wax lagu farxi karo oo ah in ay wax badan isku filaanshana ka gaari karaan. Haddana ay ku jireen abaabul inay sifeeyaan degmooyinka gobolka dhexdiisa ah waxa dhexdooda ku jira, waayo guud ahaan gobolka Gedo degmooyinkiisu gacanta shabaabka kuma jiraan. Laakiin waxay ka dhex shaqeeyaan shacabkii iyo deegaanada dhexdoodii, markaa taas ciidan badan baa u diyaarsanaa. Isku duubnida dadka iyo sida shacabka iyo xukuumadda iyo ciidanka iyo kulli ay wada shaqeynayaan waxay si aad iyo aad u fiican. Oo aan isleeyahay ololaha la qaadi doono wax badan bay ka qayb qaadan doonaan xoreynta jubada dhexe iyo in lasoo dhaqaaqo gobolka dhexdiisa laysu furo, door fiican bay ka ciyaari doonaan. Bulshada kale aan la kulannay, beelaha ama ha noqoto aqoonyahanka, dhallinyarada, ururada, hooyooyinka, kulligood waxaan isleeyahay dadku ha jirto abaar dheer oo muddo dheer lasoo qaatay, laakiin hadda aad mooyeysay roobab alla keena oo dayrtii kasoo hormaray inay hadda da-ayeen. Haddana dadku kulligood dad waxay ahaayeen aad iyo aad shaqada socotaan ay u fiican tahay, kuna qanacsan dadku inay system iyo dowladnimo ay hore u dhaqaajiyaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa jira maalmaha waddanku xaaladiisa waxaad moodaa in waxoogaa khilaafaad iyo iska daba hadal iyo is-eed eeday iyo wax badan inay ka jiraan. Soomaaliya waxaan isleeyahay nabad iyo wada hadal iyo is-afgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa waxma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaana loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalidu ay is ixtiraamto oo ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, isqadarin iyo is ixtiraam iyo wada tashi yaa lagu gaari karaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Waxaan garanaynaa 30 sano waddankan 22 sano dhibaatada uu ku jiray. Waxaan garan karaynaa aduudka iyo waxa hadda la ururinayo iyo isteeb walba maalin walba waxa la soo qaaday iyo sida ay xaaladdu maanta meesha marayso. Waxaan garan karaynaa qof kastoo innaga inaga mid ah oo maanta mas-uuliyad Soomaaliya ama heer federaal level ha ku sheegto ama heer dowlad goboleed ha ku sheegtee uu tegayaa, shaki kama jiro. Qof walba waqti yar buu haystaa uu baxayaa. Laakiin shayga hadhi doonaa waxay tahay muxuu ka tegey, maxaa isbeddelo uu sameeyey, muxuu taariikhda kusoo kordhiyey oo xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso hebel muxuu kaga tegey. Waa hubaal qof waliba inuu tegayo ama si fiican ha ku tago ama si una raalli ka ahayn ha ku tago, laakiin qof walba su-aasha oolaysa waxa weeyaan wuxuu ka tegey maxay tahay. Dowladda Soomaaliya ama jamhuuriyaddii la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, burbur dheer kadib siyaasiyiintii talada gacanta ku haysay, odayaashii iyo dhaqankii waxay isla garteen waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taa macnaheedu waxay qaateen system federaal oo qeexaya
waddankani inuu istaydiyo noqdo qaab federaala waxu soo dhammaystirnamaan kadib dowlad dhexe oo qaabkaa ku socota dariiqaa in la qaato. waxaad mooddaa aqoon darrida ama fahmi darrida federaalka laftirkiisa iyo intaan ka naqaana laftirkeedu oo dadka soomaaliya jiilashii hadda ise soo daba jiray aynu garanaynin inay keeni karto ama abuuri karto tasaa'ulaad ama su'aalo federaalku waasee federaal noocee ma waddan baa la googoynayaa ma waddan baa la qaybinayaa ma waddan baa sidan maya. waxa asalkii wuxuu yahay warbal haddii xaaladii dhexe ay burburtay at least bal aan samayno in dalkii lasoo dhiso oo bal intii isfahmi karta waxaa ku qoran maalmaa dastuurka laba gobol iyo intii ka badan ay isqaadan karta inay istay dhisan karaan kabacdi bal salka laga soo bilaabo dhismaha dowladnimada. waxaa ku jirto hadda ogtiin annaga inaan samaynaynay wax la yidhaahdo golayaal deegaan wax councilada loo yaqaano oo la doonayo in salka laga soo dhiso degmo waliba ay soo dhisato golo deegaan oo ay soo doorato oo kadib golaha deegaanku waxa uu la imanayaa ay noqoto inuu keeno dadku inay gartaan maamulka inay iyagu samaysteen waxaan iyagu inay la xisaabtamayaan qofka mas-uulka ana uu garan karayo cidda keentay iyo cidda la xisaabtamaysa ay qofka ay tahay iyo cidday tahay sidaasuu ku garan kara. waxay fududaynaysaa markaa matalaadda dadku inay gartaan cidday matalayaan. taa macnaheeda istaydiyaduna waa sidii oo kale marka heer la qaato council ama golo deegaan oo kii dowlad goboleedka la tago kii federaalka la tago waa dallado soo siyaala oo qaabka u wada shaqaynaya oo wadatashi ka dhexeeyo oo is-xog gudbin ka dhexayso oo isqadarin ka dhexayso oo ismaamulid ay ka dhexayso. haddii ay jiraan waxyaalaha qaarkood oo dhiman hay-adaha ay khuseysa waxaa laga rabaa in ay dastuurka la saxo la dhammaystiro dib u eegis lagu sameeyo qodobada qaarkood iyo si ay isaga hor imanayaan iyo sida uu xalku yahay inay dastuurkii dib u fiiriyaan oo laga yaabaa in isaga laftirkiisa uu keeno waxyaalaha qaarkood inayna caddayn oo dastuurka ayna ku caddayn arrimaha qaarkood meeshay marayaan iyo siday yihiin iyo dariiqa la kala leeyahay. haddii markaa nin waliba uu qaatay isaga rabitaankiisa waxaa imanaysa wax badan oo luma oo hallaaba oo meelo kale ku dhaca inuu soo baxay. waxaa kaloo ku dhex jira brobagando iyo social media oo iyaguna qof walba sida uu rabo uu u cabiro dhinac uu rabana uu u jeediyo ujeeddada uu leeyahayna uu isku dayo inuu fushado oo iyaguna waxay ku sameeyaan isdaba wareeg iyo qas badan ku sameynayaan. waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is-afgarad wixii soo baxa in lagu dhammeeyo. waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka guddoonkii baarlamaanka guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan inaan sheego inaan diyaar u nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland, gogashaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalla mathalan siyaasadda dibadda oo kale sharciyan yaa u leh dowladda federaalka maxaan annagu tala ku leenaa oo naga soo gaaray waxaa iyo waxaa iyo waxaas. state-ku muxuu xaq u leeyahay? wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, annagoo tixgelinayna xaq dhowrayna ixtiraamayna inaan annaguna xisaabtanno, isweydiinna waxaan naga khaldan, isweydiinna waxaan ku saxsannahay, isweydiinna xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyada aan ku khaldayna ay naga tabanayso inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimo oo kadib aanaan media iyo dibad iyo guda midna isaga jawaabina intii laysoor fadhiisto wixii annagu aan u aragnay inaa ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay madaxda sare ee dowladda federaalka
annagoo bikulli xurmo u hayna inaan iyagoo soo fadhiisanno oon isla saxno oo aan sheegno xaggay wax ka khaldan yihin. Waxaan waan ku ogolahay anna maxaad ii ogoshahay waxaan xuquuqdan uu dastuurku siinayaa matalan hadda qodobka 54 iyo 53 haddaad fiirisee dastuurka iyaga isaga laftirkiisa iska hor imanaya. Iska hor imaadkaasi markaa muxuu keenaya waxa sixitaan u baahan haddaan anna war ruuxu meeshan istaago kanna uu waxaan istaago nin walba qumanihiisa qoobka ugu jiro waxaa lumaya dantii dalka iyo dadka lumaysa. Waxaan garanaynaa maanta istaydiyadan iyo sida kusoo dhismeen. Waxaan garanaynaa Jubbaland laba sano dowladdii jirtay xilligaas dagaal dhib badan oo isjiitan iyo ishardan labaanu kusoo jiray. Labadii sanaba dambe waxaan ogaanay inaan horey loo socdo xal la gaaro. waxaan u baahanahay xukuumadda maanta jirtay inay horey ka sii qaado meeshii dowladdii ka horreysay ay soo gaadhay oo ay horey u qaado tallaabooyinka iyo waxa la gudbo. Istaydiyadana waxaa laga rabaa inay qadariyaan oy xushmeeyaan oy xukuumadda federaalka waa xukuumaddii matalaadda soomaaliya iyadaa iska leh waxyaala badan oo ka mid ah inay ku ixtiraamto ku qadariyaan ay la socdaan sida ay tahay oo sidaas tallaabada la qaadayo lagu qaado. Taasaa waxaa lagu xallin karaa hadduu jira khilaafka khaliijka ka jira, hadduu jira dastuurka wax ka jira, hadduu jira wax la ysku hayo, hadday jirta masaalix kulliyeed waxaa lagu xallin karaa wadahadalkaas. Arrinta khaliijka waxaan u malaynayaa maanaan ka hadlin. Khaliijka waa dad walaalaheena. Maanta Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi iyo kulli duwal khaliij duwal tacaawun khaliij bahayn lix waddan bahayn waa walaalaheen kulliga walaalay nooyin. Xukuumadda federaalka hadday aragti qaadatay waxay mudan tahay inay la tashato istaydiyada oo ay ku qanciso oo ay tidhaahdo waxaan sidan aan u aragnay sidan iyo sidan aad dalka maslaxadiisu ku jirtaa dhexdhexaadnimadu waa sidan. Hadday dhinaca kale ku doodayaan istaydiyadu dhexdhexaadnimo ma aha, dhinac way martay, dantu annaga xaggana nagaga jirtaa. Waxay u baahan tahay isqancin, wadahadal, wada fadhiisi. Weliba xukuumadda federaalka waa iyada cidda laga sugayo inay qanciso sababtoo ah waalidku ilmihiisa siduu ula dhaqmay iyaguna ula dhaqmaan iyagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxa halaaba iyagay ka halaabayaan sababtoo ani state baan joogaa maanta aniga madaxweyne farmaajo isku eedna ma nihin isku xugurna ma nihin. Waxa aniga iga dhacayo waxa isaga ka dhaca way kala weyn. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inay iyagu keenaan oo intay u yeedhaan istaydiyadu ay talada badiyaan. Waxaan rabaa inaan xukuumadda federaalka u sheego maanta talada ay ku yimaadeeni wada tashi bay ahayd khayrallaas iyo dowladdii xasan sheekh. Haddii hadda ay qurbajoogta iyo social media lagaga hadlo NLF-kii ama madashu waxay ahayd madaxweyneyaashirayo waddankiiba awoodiisi lala wareegayo istaydiyaha la wareegay maya maynan ahayn. Waxay ahayd talo war waddankaani muuna gaarin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof wali uu yidhaahdo sidanaan idhi kanay noqon sidanay noqonaysaa. Waxaan ku jiraa weli isqancin isyabyabi meel ka bixis fudho badan baano cadow badanna lagu xeeray. Taasaa waxay keenaysaa markaa inaan sababno oo aan keenno wadatashiganaga ismaqalkayaga wax isweydiintanada isu tanaasulkayaga inuu wax badan keeno. Laa shaka xukuumadda waan ku xaq dhowraynaa waan ku tixgelinaynaa waxay xaq u leedahay laakiin waxaan u baahannahay in la isqanciyo loo yeedho istaydiyada annagu aan tashanno waxa aan ku khaldanahay aan annagu isweydiino xukuumadda aan ula hadallo waxa aan tabanayna lagala hadlo wejigaa la yeelo. Taas waa midaan doonayo inaan gogosha aan ugu dhigo oo aan wax dhaba ka wada hadalo oo xanta iyo wareega iyo banaanka la joojo. Laakiin waxaan u baahanahay xukuumadda intaan wada fadhiisanno inaan isqancinno waxa dhabtaa ka wada hadalo danta dalka iyo dadku maxay ku jirtaa mowqifkan aad qaadateen muxuu xaalkiisu yahay bal aan xisaabtanno sidee uu dalka dan ugu yahay. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matalayso oo sharciyadu iyada haysato inaan markaas la maado. Taa markaa waxaan mar labaad iyo masdaxaad ku celinayaa baaqayga ah inaan dowladda federaalka ah annaga istaydiyadii marka hore gogol aan halkan u dhigayno kabacdi aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato sababta waxay mudan tahay xukuumadda inaan iyada u tagno loo yeedho. Ma odhan kara hadda xukuumaddaan u yeedhayna sababta awooddayda ma aha. Hadday iyagu ku qancaan inay noo yimaadaan ahlan wasahlan anu kuma marti qaadi karo waa dhulkooda iyagaa xukuma. Laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada wadahadalkanaga kadib inaan idin kale idiin nimaadno wix furan oo soomaalinimoana sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay istaydiyaduna iscanaansadaan xukuumadduna iscanaansato
waxa laga hadlayana ay noqoto wax Soomaali doono waxa umusha u dana ba ilmahana dana taas markaa waxaan rajaynayaa in marka tan ay dhamaato weliba waqti ugu dhaqsaha badan inkastoo deegaan walba buuq ku filan iyo culayska badan uu jiro haddana waxaa aasana arrimaha masiiriga ah ee mustaqbalka waddanka saameynaya intaan kuwa hoose dhigno inaan isugu nimaadno oo xanta iyo iska daba hadalka bannaanka aanu joojin intaa waxaan ku darayaa arrintaani waxay sababtay inay khilaafaad dhacaan galmudug oo kale baan maqlaynay miidiyaha xoogaa madaxweynaho meel ka hadlay tegay safar faragelin kale oo laleeyahay xukuumaddaa samaysay xildhibaanadii oo wax wada soomaali waxaan rabaa inaan ugu baaqo in wax la dumiyo way sahlan tahay laakiin in la dhiso way adag tahay galmudug dhismaheeda iyo buuqyaa lagu galay iyo intuu jiitamayo waan garanaynaa maanta waxaan rabaa inaan ugu baaqo xildhibaanada galmudug iyo mas-uuliyadda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulka galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeyay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xasiloonida iyo degenaanshaha iyo isku haynta galmudug oo ay ka fakaraan walaalaheen ahlu sunna iyo dhuusamareeb seen u keennaa seen galmudug barnaamijkeeda u dhammaystirnaa seen u dhisnaa seen caasimaddii ay lahayd ugu wareegnaa inay noqoto fakarku midkaas shalay cabdikariim baa tegay maanta xaaf baa jooga berri wuu tegayaa laakiin waxaad ogaataan nin waliba hadduu si yare ku tago dee waxa weyka ka dambeeyaana wala lama ladadii xoorkii idhoo kale umay noqono isaguna wuu walaaqayaa sida shaydaankii walqawfiyii buu kula jirayay macnaheedu waxa weeye marka waa la khaldamaya anu waan khaldamayaa maanta jubbaland baan jooga laa shaka waan khaldamayaa bashar baanu ahay khalad badan baa iga dhacaya laakiin maxay tahay in laygu soco si dhimrin iyo wanaag iyo naseexo iyo qaboojin labaa laygu soxi karaa marka ay hirigiri iyo ficilta noqoto oo ad garanaysaa nin waliba meesha uu ka dhacayo wuxuu keenayo waxaan rabaa marka isteedyada dhexdooda xukuumadda federaalka waxaan rabaa inaan ku booriyo yayna idinku noqonin taariikh xumo wixii shalaya allaahu lagu soo dhisay in laydhaha dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan khayre xilligay joogeen baa waxaasi dib u burburtay yayna noqonin inaad ka shaqaysaan haddaad xataa siyaasiyan isaga hor timaadaan aan isqabanno qol intaan isku xidhanno inta mas-uuliyiinta ah feer aan iskala daalo dadkan aan weji fiican u sheegno aan inagu isqancinno laakiin yayna noqonin inaan qolana inay ka qayb qaadato dadka dhexdiisa ama isteedyada wixii dhibaato ku keenay macnaheedu ma aha axmed wuxuu ka dareen qabaa waxaa ninkii maxamed khayrkaa loo xiray soo qoysoo haddii galmudugna barnaamijkaa lagu samaynayo isagana waa loo maya wallaahi bayna taas ugu jirin dareen aan ka qabaana ma jiro aragti aan ka qabiyo waxa kaa ku saabsanna ma jiro ee waxaan uga jeedaa waxay tahay wadahadal iyo isqancin iyo deganaansha wax lagu hadlayn karaa ee car iyo car iyo sidanaan yeelayo guryo laysu geliyo qoryo laysku qabto midna looma qaban karo xukuumadda federaalka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa inay ka shaqayso qaadato boosishanka ama maqaamka waalidnimo ay taagan tahay isteedyada iyadaa waalido waddankan iyagaa ku magacaaban waxa xumaadiya waxa halaabiya waxa hagaaga intaba iyagay taariikhda u gelaysaa inay ka shaqeeyaan dariiqi qaataan oo midkaas noqdo waan ku boorinayaa waan ku boorinayaa isteedyadana waxaan leeh madaxda isteedyadowna isku daya xuquuqda ay jamhuuriyadda federaalka madaxdeedu leedahayna inaad ogolaataan ka idinku aad leedihiin inaad si fiican ugu dhaqantaan waxaad tabanaysaanna inaydan saxaafad iyo meel kale isu marin aad idinku laga wada fadhiisto oo aad kala hadashaan oo dadku sida laysu fahmi kare ugu fiican in looga wada hadlo xukuumadduna inay tixgelintaas ay samayso gogashaana waxaan rabaa inaan sidaa u dhigo waxaan rabnaa inaan uma baahnin in soomaaliya bannaan ama looga taliyo ma doonayno inaan siraacyo kale oo dibadda ka jira oo dagaalo ah inaan annagu dhex galo oon u noqonno xudun ma doonayno annagaa koritaan ku jiro yar dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsado soomaaliya ha loo turo soomaaliya waxay taagan tahay maxay ahayd tallaabo barad haddii marka ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo waxay ku tahay dhibaato laa qatar walaa khaliij kale walaa kuweyt walaa dowlado kaloo waaweyn walaa kuwa darisa waxaan rabnaa cid waliba soomaaliya inay u turto garato marxaladay shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay ha loo turo
هذا يسيبوا برتمان تنين أحلوه ما برعد بلد شباب داعش شيطان جن عدوا له وكيف يسيرس تاسي مركا قفنا دنوا مركا تانا وحان لا يعي دولة دو حجرتين سوماليا ما أنت مرحلة ده يكشفته هي وحاي تاني أسرع عملها قار كتشري يونا سامين نقول يا حكومة دونها كيف وجناته وحكست أو خلاف كيني حكومة دو قام ما بدنا يجاريسو تشيعك حكاسة ما يسو تلاضو إن الله تشد قف ما أنت إسكوف لأنه متشي نبي محمد عليه الصلاة والسلام وإلهي فوق سبع سماوات وحي وجزو دتشري بعدنا إلهي وحكولها نبي محمد لا تشددك مؤمنين تمركوا إلهي قال لي وحو وصفي وأمر مشورة بينه وأكو ودتك الله تشد قف ترى كمال من كلامك ما أنت هذا أنا وأنسكوف الله بين ما شيء عقلك قفك وحيل حالا والبضع رد هذا هو المان مان ده والبصاص وكذا دلك أنا وحوف عن قفك وحلات الشر لبا قفك دلك ولا تشر يعني يرى نقان المد شرك هو تريا كان عندل كان عقب كسينا كان ما راح أقوله في وين إنه قف خلاك كا كل شيء كر أنا وما أنت وحيوف عن قف لا تريا قفك يا أحمد وحوادك خلدان ده قعدت يا قط سيدنا سحمد هلقا كامل شوف لكن ككون عملية كل هذا وحن خوصة عركي تنظر الشيخ حسين فراتاي وحاقبات كشو الله يسا سيداناتاي كاسي قد بكوري بيا وحبان كوما شيء هم نقطة مرحل المركة كوة تلالة كاقاتا كوة عن عملة ياشا عين كوة تلالة كاقاتا كوة قد كسيري بيا كوة تلالة كاقاتا دادك أهل وحال لقى مسكع الله فرنتين مسارع شخصية وحين إنا تلالة كاقاتا إيا كان حيا قد يدا هذه آد وادو بها سنتي وان آد وانو باقي يا قوشاس أنا ما ضحى من مدو راح ليه طالع إلى عند الدجنو هذا رجوب الله أنا هنا وحارم هنا نقولش عصنا قادو سومالي سو كانوا إسكو ودنو خلاصات كان لنا هاي ما أنت وحن دياره هاي خلاص كان لنا هنا قاتو وحن دياره هاي واحد لقوا منه خلاصوا عكو قفك ولا لك هنا نخشى وانا كقرني صوته ومسير وما ذي ضحى له ولا إسكو هاي استلقوا شيء تمني أدبي ما سنتنا بالله تنو صلاة الله